كلا وعن داود الصبح ونكسن ميل البوي جوكتان واحد كسو لواتا جنرال كتسمضة في المدى هدانا كل واحد ينسو قد منها ساكي طولا محالا لحري قرمها بولودكا قاسو لحري حانت الجلاش خورشادة في المدى قوس قوس لقصو فصحي يوحيا باها كان أصدهانا على بحيسو الليهين ولا وداي كرتين داود داشنو كتا حمبرتا تسمضة في المدى ميل البوي جوكتان هود واحد ينكلينا هاي صبح ونكسن وربحين تناي وحنكو قادا ديك دونا سنادان بلاوته ايه لاوضو كنو سدح يلاواتنكا ايسو كال فيلمدا كوو بوليوودكا ايو كوو كالا كونفورتا تلاقوغا اما تاميلكا فيلمدا سحيساله كواسو كوو غاسب دون اناد وفريسيتو سدو كالاو عداوتو وحان هقاميكا فيلمدا سجلايال واوينا سنادان ايا واحالا فيلنكرا ان فيلم حيساله ايه امادان كواسو جلايال واوينا هقاميكيهين وحانا كو قصبانان دونا دمان مددكا ادوين دا دعالي كدا وضا فيلمادا هندية اي حيسيه كو كنفرطة با ان قاركو تياترو وادي دونا قاركو دا اوتو تيوغا كسوغي كران حالكا انا و صماليا انا آن لغا ياب انا كدا ونا قيباها تيفيه دا اي قدا صماليا ايسو كالا قيباها كالا براها بلشادا دا واحان سليق دونا فيلمادا سحيسالي كواسو عان سداهاني وميزان علوس اي ليهين وسند اللوز كن سدحي لباتنكا ومهم ان داودياشا يستو كالداد كالحيسة في المدهين داينة داوان كران فيلم كواد وا بريميان جو تيميان قد مركي لغو لواقع ان فيلم كان الاسكو كان دونا جلال ووين سيد اكشي كمار يستو كالتاكر شروف ايا وحو يامد مركان سوجيتين لها دادك حيسة في المدى وحنا سوك الحيسة لي ان لابدان اكشي مك عالمي ان هل سيبود جيرا هال فيلم لغو داركو تاسو مركان كدقات ان فيلم كان sidoo kale xiisuhu soo koray kacay kadib markii doorka xumaanta filimkaas uu ka soo muuqan doono jiraag reer maleelam ee British Press soo kumaran liiska labaad waxaa ku jira filimka Kasika Bay Kasiki Jan Kasika Bay Kasiki Jan ayaa wuxuu yahay filimada 2023ka kooda ugu xiisaha badan waxana filimkan lagu aadiyay maalin ciida waxana hoggaamiyay ka mega star Salman Khan waxana kala soo muuqan doona Pooja Hedri iyo soo kale Fantash kwaas uu gaamiyay film kaasika waxaan soo kale film kaas uu yahay mid xiiso leh oo kala soo muuqan doona Jagabati Babu Bhumika Jawla Shehnaz Gill Black Tifar Rajab Jewel Sidhad Nigam Jesse Gill iyo kuwa kale ba filmkan ayaa waxa lagu wadaa in la daawado ciidda 2023ka filmka saddexaad waa Batan Batan ayaa wuxuu ka mid ah filmada markaan aad ku xiisaha badan kaas oo sidoo kale maalmo ay ka harsan tahay in lagu soo fasaxo asigoo dabayaqada bishaan filmkaasi la daawan doono filmkan ayaa hoggaaminaya waxa ka sharuuqan ida bika badkun doorka xumaanta filmkaas waxa la jilaa gajan Abraham kaas oo filmkan laga yaabo inuu noqdo film blockbuster ah kaas oo dib ugu soo laabto jilaa sharuuqan muddo dheer kadib kaas oo filmkiisu ugu dambeeyay oo ahaa zero waxaana sidoo kale فيلم كاس كلور لغا صوبة نيغا حيسا بيشان رنك اي حيس كالي كاسو فيلم كاس دوكال مورن رحكا جيجرا ساتي وحلقيا من فيلم كان انو نقضو ميد قولي سيس دوكال داو جال بدن وصو داو شتاقان فيلم كا افراد وابوش باد الرول قفل با اي اد وحي واشا تحانها فيلم كا بوش باد الرئيس بسكوات كاس او سدوكال مركان داو داش ايهين ميد اد وحي سينا ان اي داو دان قيب تلبات سدوكال لو سود دجيو وحان داو داش ايهين كوسو قلع فيلم كاسي وحان فيلم سوساراشا ولي ايسان عديني حل قربتا فيلم كاسي لداون دونو فيلم كاسي ايانا لغا رجق با ان دبا يقاد سند كان اما سند حكتا اي لابو كون افر لباتان كلا داو دو فيلم كان وحا هقاميكا الو ارجون رشمكا مردانا كواس او دور مهمة فيلم كاسي كوله filmada kale ee sanad elis ku jir waa salaar salaar wuxuu ku kuma filmada aad kala wada xisnay kaas oo loo jadwalay in la daawo sanad 2023ka waxaana sidoo kale uu yahay project weyn kaas oo daawadash aad u soo galayeen waxaana filmkaas hoggaamiya ka ah Barabas Briefras Kumaran Shurti Hassan iyo Jakabati Babu kuwaas oo door muhiim ah ku leh filmkan wuxuu yahay mid sidoo kale budget weyn lagu maalgeliyay waxaana lagu wadaa in la daawado 28ka September 2023ka film kale had waa Dunki inkastoo film kan aan warar abdida laga heynin daawadaash ayaa waxay xiiso qabaan in wax badan ay ku ogaadaan shuruuqan filmkiisa kaas oo sidoo kale kala soo muuqan doona atirishada Tabsi Banu Fiki Kaushal Bhuman Irani kuwaas oo door muhiim ah filmkaasi ku leh waxaana sidoo kale daawadaashii mid madka aad u xiiseynaya inay wada arkaan wada shaqeynta markii ugu horeysay ee directorka ay soo kale jilaaga sharuuqan iyo Raj Kumar Hirani waxaana filmkan lagu wadaa in la daawado 22ka December ee 2023ka soo kaliiska waxaa ku jira filmka Salman Khan ee Tiger 3 kaas oo Salman Khan iyo Katrina Kaif filmkaasi ay hoggaamiyay ka wadiin filmkaas ayaa door ku xumaatan waxaa ku leh jilaaga John Abraham filmkan waxaa lagu wadaa in la daawado diwaaliga sanad 2023ka
filimkan ayaa waxaa lagu wada kala hor in la daawado ciida ee sanadkan 2023 asaate filimkan ayaa dib waxaa lagu dhigay oo diwaaliga ayaa loo jadwaleeyay halka film kale kisika ba kisika jan kan su ku jadwaleysana sanadkan aan kasoo talabnay ee 2023 December la daawado ayaa waxaa lagu gudbiyay sanada 2023 ciideeda filmku ugu dambeeyay waa jawaan sharuuqan ay wuxuu ahaa mid film kale weyn la imaadana sanadan 2023 kaas oo markaan film sameeyayaasha ay yihiin kuwa muuqaal ka kooban filmkaasi ka soo saareen kaas oo sharuuqan uu yahay film mid xiis leh ku soo bandhigi doonaan filmkan ay sidoo kale sharuuqan waxa kala soo muuqan doona Nayantara Vijay Sethupathi Sanya Malhotra kuwaas oo door muhiim ah ku leh waxaana daawadaashii yihiin mid markaan sharuuqan in ee labadiisi door filmkaasi ay daawadaan filmkan waxa lagu wadaa in la daawado 2 Juun ee sanadka 2023 intaas ay ahaayeen filmada aan isdaane xiis weelayeen oo daawadaasha sanadkan way sugu laayeen in ay u daawadaan hadaba inta aan ku soo xirna daawada muuqaaladeena wararkeena saaki toole wuxuu xisaabadan ciirmaha Bollywood kale qore kuwaas oo sanadkan daawadaashin waa la wadaagay karteen haddii warbixinta ka shaleen noo saarso kala saaxiibtiin la wadaaga fudku ma sintina laabsad muuqaalina u daawataan kankiis xagana nabad galiyo.